nin habsaami waxa lagu yaqaan inuu halaabaye inaad habaryartaa guursataan helay warkeegii hooho markaad ku siisaad haddana hooye leedahay sideed ugu hagaagtaa markaad ku hantaraabaysa bukiir waa ka yaabay sideed halkan waxaan kugu soo gudbinayaa ama aan kuu sheegayaa qisooyin fara badan qisooyinkaasi oo qisooyin dhab ah waa qisooyin dhab ah oo ka dhacay magaalada Boorama iyo hareeraheegaba xaggan waxaan kugu hayaa qiso dhab ah qisadaasi oo ku dhacday dhafuuje iyo bowlax qisadaasi waa qiso ka dhacday magaalada Boorama raggaasi dhafuuje iyo bowlax 45 jir ayay ku gaadheen guur la'aan berigii hore raggu siday ku guursadaan way adkaan jirtay gabadh si lagu helo aad bay u adkayd eega laakiin sixirka cadaygay noqdeen laakiin way bateen berigii laakiin sida naag lagu helo aad iyo aad bay u adkayd oo gabadhu reer bay ka dhalato adduunyaa la bixin jiro maad waalan tahay waxyaabo fara badan oo gabadhu qiimay lahayd labadan 45 jir ayay ku gaadheen guur la'aan waxay deganaayeen degman laqas oo magaalada Boorama dhowr iyo 10 kiiloomitir u jirto baadiye ah qisadu waxay ka dhacday halkaa markay ka dhacday qisadaasi labada dhafuuje iyo bowlax waxa kala dhalay laba islaamood oo mid la yiraahdo xaawa ta kale la yiraahdo xayaad iyo xaawa dumarku way kala aragti badnaayeen islaam waxaad arkaysaa islaamu isku ciyaar ma dadkan bilaadanka Ilaahay abuuray ma sinna islaam waxaad arkaysaa inankeegii sida ugu fiirsanayso inanka haduu inan weyn noqdo dhiidhiiso kululaanaysa si inankeega ugu dhisto oo gabadh ugu keento si ay awlaadiisa u aragto ciyaar ma ahayn dumarkii labadii dumar mid dhulkay eegi jirto de fikirkaasiba kuma jirin islaanta kale way aragti dheerayd aragtideedu aad bay u dheerayd oo islaam fikiraysay reerku waa baruur oo xoolihii oo arigii oo waa barwaaqo dhulku waxay ku fikirtay inay inankeega ay u dhisto gabadhii waa heerin bay u gashay islaantii waxay tagtay magaalada Jabuuti iyay gaadhay magaalada Jabuuti markay tagtay iyay gabadh halka Jabuuti ka shaqeynaysay oo aayad ahayd oo 30 sanadood aayada ahayd oo ka shaqeynaysay aayad nacam waa jaariyad waan muruqmaal de naag shaqaysanayso muruqayga maalayso de ku habsaantay gurigii siday dhariga uu dul fadhiday waxa uu karinaysay habsaantay de oo inaadeerteeda ayay de la kulantay ya salaam inaadeerteed ayay la kulantay inaadeerteed markay la hadashay waan maadeer afraad bay yihiin ma garanaysa inaadeerteed afraad waa tadee u sheegtay ee tiriina kayga iyaan de ku dhis oo halkan waan ka kacay inaadeer adoo awlaad yeesha oo awlaadaadaan arko iyo de qurux badan waa tadeyntii de way wanag oo de nin way doonaysaa intii waa tade marxaba tiri waa kuwa deysa soo raacay waa ka markay soo raaceen de magaaladii Jabuuti de naag aayad ahayd oo 30 sanadood shaqeynaysay de agabkay wadatay de Ilaahay baa qiyaasi kara waxay mariye sheedid iyo de waxay wadato dharkii ugu casirsan kolba dharka ugu casirsan bay iibsanaysaa waa tade baaburkii la soo saaray de shantadihii de baaburkii baa laga soo buuxiyay waa ta magaaladii Jabuuti ay ka soo baxeen waa ka de magaaladii Boorama yimaadeen jag magaaladii Boorama markay yimaadeen xagee ku taalaade biiguna degman la qastay waa in hadana baaburkii caanaha koraan deelihii iyo wixii baa laga dajinayaa deelihii markii laga dajiyay waa kuwa baaburkii caanihii la saaray ee laga dajiyay waa kuwa ay tagtay degman la qas islaantii way faanaysaa maanta waxay wadaa inankeegii bay gabadh wadaa islaantu islaan cajiib ay haydo de way u faanaysaa dadka
waatan dee islaantii bahal heesa dee ku jiiday bahal heesa ayay ku jiiday islaantii yaa salaam iyadoo faraxsan oo dee kaalay aragoo iska faanfaanaysa ayay ku jiiday bahal heesa maxay tidhi maxaan hagran waa hogayge hanaadkaan dhaleenu hawlaayey maxaan hagran waa hogayge midkaan habayeenu hawlaayey maxaan hagran waa hogayge kiaan hambadow daboolaayo maxaan hagran waa hogay oo islaantii waa taboodide dee waxay u faanaysaa dadkiibay u faanaysaa dadkii xaafadii iyo waxibay u faanaysaa islaantii maa waata dee islaami dee laysku wada yimiday waa ka dee lala geejiyey maxaan iyo way boodaysaa inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun waad yaabaysaa dareenka maxaan hagran waa hogayge hanaadkaan dhaleenu hawlaayey maxaan hagran waa hogayge midkaan habayeenu hawlaayey maxaan hagran waa hogay o waa ka dee arooskii dee sidaa ku dhacee dee laysku soo wada yimiday waxaa loo dhisayaa dee ninkii bawlaxay dhashay islaantii kale ee dhafuusho dhasana waatan dee iyadu waa dadka dhulkaeegi waatan dee sacabkii la giijisay naayina keegi waatan inaan u keentay dee inankaagan adna u keentay kama dhaadhacsan fikirkaasi dee kuma jiro dumarkuna way kala aragti bislaayeen oo way kala khatarsanaayeen ciyaar maahay waa ka dee hameenkaa dee ninkii bawlax dee guur galay guurkii markuu galay oo dheg dee guurkii hameenkii le waa nin caroose ay guurkii galeen dee waa ka waagiib dilaacay ninkii dhafuuje waa kacsan yahay dee isagoo kacsan oo dee ogna dee sifada iyo guurka iyo dee gabadhii dee waxay iyuu dee imanayaa waa ka aroornimadii dee arooskii horteedii dee buul labardaryaala iyo dee loo dhiso dee habeenka arooskaasi ka dhacay kaale arag oo islaantii dee ku dhufatay helaleeda ya waa kan dee jaxdii ku hor seexday shax buu ku hor seexday waa kan caruuskii dee iskala saaraya dee soo baxay dee ila nin caruus uu ahaa xalay tole waa kan dhafuuja ka yidhi waar bawlaxow how waar kaalay bawlax waa kan dee u yimid waa bal kaalay shaxda nila ciyaar caruus waayo waa kuwan fadhiista waa kan caruus baldeg yidhi waa kan caruuskii dee godkii ugu horreeyey dee shaxdana dhaqan bay ahaydo way ciyaari jireen waa ka godkii ugu horreeyey qaaday halkan maan degay waa ka yidhi waa kan ninkii dhafuujana dee yidhi nin habsaamay waxa lagu yaqaan godkii intuu qaaday nin habsaamay waxa lagu yaqaan inuu halaabaaye inaad habaryartaa guursataan helay warkeegii hoho markaad ku siisaad haddana hooye leedahay sideed ugu hagaagtaa markaad ku hantaraabaysa buu yidhi waa ka yaabay sideed ugu hagaagtaa markaad ku hantaraabayso alla waa ka dee ninkii kacay ee dee siduu ereygan u yidhaahdaa buu yidhi waa ka dee fred gig waa ka dee laysku badiyey inaa lilah wa inaa ilahi waa ka laysku guray ila waxba uma hakrinayn runtuu sheego dee waa kan ka yidhi nin halaabay waxa lagu yaqaan inuu habsaamaaye inaad habaryartaa guursataan helay warkeygii hoho markaad ku siiso iyaad haddana hooye leedahay sideed ugu hagaagtaa markaad ku hantaraabaysa buu ka yidhi inaa lilah wa markaad ku hantaraabaysa sideed ugu hagaagta wuu yaabay dee waa ka feer qabsaday dhab oo dhig kuwa dee isku guray waa kuwa dee labadii islaamood dee xaawi iyo xayaad dee soo cararay xaawi iyo xayaad markay soo carareen dee waa ka labadii dee la kala qabtay ee kala jooga waa nigii saaxiib ahaa dee ila qisadii dhabtii buu sheegay habaryartaabaa dee nacam ya adduunyadu xasilanaa xubeegii jacaylkiyo xaraagaad ku badanaa adduunyadu xasilanaa xubeegii jacaylkiyo xaraagaad ku badanaa qofka aad xariiriyo xidhiidhaad wadaagtaan xiisihiisu badanaa qofka aad xariiriyo xidhiidhaad wadaagtaan xiisihiisu badanaa xillisaga jacaylkii anigaygu xoomaa xanxantada igeliye
barirarin barmawin darirarin xilli tagan jacaylkii anigaygu qooma hantaday geliye barirarin barmawin darirarin ani waa xujiyayaa xariiftanka jacaylkana dhiriririn miya aniga laygu xaman barirarin barmawin barirarin tani waa xujiyayaa xariiftanka jacaylkana miya aniga laygu xaman barirarin barirarin